magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose ayaa waxaa lagu qabtay xaflad lagu soo dhaweynayay wasiirka cusub ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Jubaland mudane Aways Maxamed Xuseen. Xafladan soo dhaweynta ah ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubaland, xubno ka socda guddiga xiriirka kubadda cagta Jubaland, dhalinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn ayaa waxaa madasha ka hadlayay Cabdiraxmaan Cabdullaahi Axmed Suufi oo ku hadlayay afka dhalinyarada. Waxaa sharaf iyo karaamo leh guddigii soo qabanqaabiyey isla markaana isku taxallujiyey in walaalkood Aways oo ah qof dhalinyaro ah, da'yar ah, reer Kismaayo ah, reer Jubaland ah, maanta inuu ka muuqdo halkan oo iska xanaaqsaneen 9 sano ugu dambeeyay inteena u badan, laakiin markii Aways naga soo dhex saaray xoogaa dad badan baa niyadooda sida ay ahayd wax badan iska bedeshay. Idil Cabdiqaadir Xuseen oo ah musharax xildhibaan golaha shacabka federaalka Soomaaliya iyo Aamina Cabdi Cali oo ah gudoomiyaha madasha isdhexgalka dhalinyarada Soomaaliyeed ee Kalsan ayaa iyagana sheegay in Aways Maxamed Xuseen uu yahay shaqsi u qalma mas-uuliyadda loo dhiibtay kana soo bixi kara. Aad baan ugu faraxsanahay wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka dhalinyarada sportska ee runtii sanadkan naloo soo xulay. Waxaan oran karnaa waa xulkii Jubaland, xulkii dhalinyarada ee Jubaland, xulkii yacni rasmiga ahaa ee sportska iyo aqoonta dhalinyarada sportska lahaa. Sidaad adinku kulligiin ka wada dhawaajiseen, waxay la tahay hadalka waa la soo horaa loo wada yiri. Waxaan kolay ninkii ugu dambeeyo hadda hadalkiisa aan ka qaatay, xiisaha reer Kismaayoodku aad buu u badan yahay. Qof kastoo quman oo qiimo badan aakhirka waa ka daba imaanaynaa. Wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka waxaan oran lahaa sidaan u soo dhaweynay hanaga ahaato. Waxaan ku faraxsanahay in wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkiiba na looga dhigay laba qof oo dhalinyaro ah oo haddana aan fahmi karno, haddana aanaa dhihiin qurbey nooga imaadeen reer Kismaayo ah. Waxaan aaminsanahay Aways iyo Faadumo labadooduba inay yihiin reer Kismaayo asala, wax ku bartay, jaamacada ooga baxay, weligoodna aan meel aadin. Cabdicasiis Maxamed Xasan Ilkacase oo ugu dambeyn madasha ka hadlay ayaa sheegay in madaxweynaha Jubaland uu u hiiliyay dhalinyarada reer Jubaland maadaama uu xilka wasaaradda dhalinyarada ugu dhiibay nin dhalinyaro ah oo u qalma islamarkaana fahmi kara baahidooda. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland mudane Axmed Maxamed Islaam oo xukuumaddii uu hadda soo dhisay golaha wasiirada ahayd oo door badan ama baasate badan aan dhalinyaro ay ahayd wasiirada. Mudane madaxweynuhu amaasan taaleenaa sida aad u dhiirigelisay dhalinyarta reer Kismaayana. Farxad weyn ayay noo tahay inaan helno wasiir. Leila Cumar Cabdullaahi, Jubaland TV, Kismaayo.